mahadsantahay. Thank you very much Maxamed Duubo. Marka waxaan sii lahay brother Cabdirasaaq aan lagu xiro ama adduunyadii kale aan ku xirmano iyo challengeska ee uu leedahay naftirkeeda bangiyadii soo korayay yaryaraa kooda ugu weyn ba hadda uu 12 sano jiro maxaa ayadana caqabad ay u keeni kartaa soo dhawo waa mahadsantahay brother Yaasiin aniga waxay ila tahay horta marka koobaad waxyaalo yar oo waxaan rabaa oo intaan gudaha u gelin horta waxaan rabaa inaan disagree gareeyo saaxiibkay Duubo protectionka waa sax sidii uu u jiri jiray 70-aadkii ama 60-aadkii hadda uma jiri karo qarniga 21-aad warkaasi war saxa waaye laakiin saas oo ay tahayna lama dhihi karaan ila tahay aniga boqolkiiba boqol waxaan noqonaynaa free market aniga waxaan u malaynayaa taa inaan la dhihi karin financial crisiskii dhacay 2008 haddii aada xasuusataan waxay caddeeyeen in dowladda roolkeeda uu aada muhiim u yahay bangiyadii maraykanka oo kacay economiga adduunka ugu weyn oo maraykan ah bangiyadii kacay ee crisiskii waad ogtihiin sida lagu xalliyey dowladda maraykanka soo faragelisay suuqii iyadaa bail out garaysay oo badbaadisay financial institutionskii oo waddanka taas waxay ahayd calaamad cad oo sheegaysa inaan marnaba looga maarmaynin hay-adaha dowladda inay player fiican ka ahaadaan marketka ee aan la dhihin marketkan waxaa drive gareeya demand iyo supply keliya waxaad kaloo xasuusataan ayaan dhaweyta markii Trump oo madaxweynaha ahaa China wuxuu kusoo rogay canshuuro trillions aan u malaynayo inay ahaayeen trillions of dollars kusoo rogay dadaan wuxuu uga dan lahaa yani trade balance-ga ayuu eegay wuxuu arkay inaanay dan ugu jirin waddankiisa sax dadka qaar waa ku dhaleeceeyeen oo waxay dhaheen canshuurtani dadka localka ah bay ku kordhinaysaa price-ka waxaan ka wadaa marka oo nuxurka hadalkayga uu yahay anoo maaragtay kusii raad jooga Ustaad Duubo hadalkiisii boqolkiiba boqol protection ama ilaalin ay hadda suurtagal ma ahan laakiin dunidoo dhani local business-yadeeda way ilaashataa to certain limit ilaa heer mucayana waa la ilaaliyaa waxaanan u malaynayaa midda Soomaaliya ku habboonna inay middaas tahay free economy boqolkiiba boqol ah waddan hadda ka soo baxay burbur iyo dhibaato oo wax walbaba hadda la kabaayo haddaynu niraahno 100% wax kasta waa free natiijada aan ku tegaynaa waa iska caddahay waan baaba'aynaa horaan waxaan u baaba'nay dagaalaan u baaba'nay anagu aynu isdilay laakiin waxaan u baaba'aynaa dhaqaale ahaan inaynu ku dhacno gacan dad kaleeto inaan ku dhacno oo sovereignty-geena ama madax bannaanideenna dhaqaale ay maaragtay ay su-aal gasho oo economiga waddanka oo dhan ay drive gareeyaan dad ajaanib ah intaasaan ku dari lahaa midda ku saabsan Ustaad Yaasiin ay weydiisay ku saabsan fursadaha أنا waxaan isleeyahay runtii waxoogaa fursado ah waa ku jiraan waddanka inay bangiyo ajnabiga imaadaan waxa ugu horeeya la dhihi karaa horta maaragtay waxoogaa magacii waddanka ayay kor u qaadayaan taas waa reality Ustaad Duubo siduu sheegay waagii hore qoryana loo soo dhoofin jiray marka hadda banks in loo soo dhoofinayo iyo financial institutions waa fiican tahay waa positive taas waa positivity koobaad ka labaad waxa waayaan isleeyahay waxay fududeyn doonaan paymentska wadamadooda
aan wax ka soo iibsanayno annagu always waxbaan soo iibsanaa marka waddamadooda inaan wax ka soo iibsano way noo fududayn doonaa taasna faa'iido kaloon ka helayna waaye faa'iido saddexaad waxa waaye is leeyahay laga helaayo wake up call waaye bangiyada naftooda localka iyo waxay u tahay signal sheegaya guys kaligiin ma tihidiin waxaa u baahan tihiin inaa maaragtay aad tartantaan aad isdaafacdaan marka taasna waa faa'iido saddexaad oo laga helaayo arrin kale oo fiican waxay tahay bangiga dhexe sameeyey inuu sharciga laysan bixinta uu u kala qaybiyey labo oo local bankiskana la siiyey space weyn foreign bankiskana la siiyey space yar oo ay ku ciyaaraan sharcigaasna aragteen ma aqaani wuxuu qorayaa laysamada la siinayo baananka ajnabiga hadda waa restricted waa xadidan yihiin waxaa lagu xadidayna waxa waaye adeegyada ay bixin karaan iyo dadka ay la macaamili karaan waa xadidanta mainly waa corporateska iyo shirkadaha waxyaalaha ay ka shaqeynayaan iyo waxaasna waa xadidan yahay sharcigaas waa refer garayn kartaan sharciga laysan bixinta oo la revise gareeyey 2022 midda advantageska marka ama faa'iidooyinka waxaan is leeyahay intaas aan kusoo koobi lahaa dadka qaara waxaa laga yaabaa aniga economistana ma ihi professor yaxye ayaa sheegi doone horumar dhaqaalay sameynayaan iyo dadka qaar inay dhahaan waa laga yaabaa aniga kolley economistana ma ihi laakiin ima muuqato maxaa jira horaan waxaan usoo sheegnay bankisku waxay sameeyaan lacagta cali uu haayo uu deposit garaysto ayay cumar ku maalgeliyaan marka bangiyadani lacag dibadda nooga soo dhoofin mayaan investment banks maahan markay imaadaan annaga unbay deposit naga qabanayaan kabacdina ama annaga ama dad kale yay ku maalgelinayaan intaas waaye marka lacagteennii un waa la suukayaa celcelinayaa most probably ma filaayo inay maaragtay imaan doonto lacag kale oo xagga ka timaada maxaa jira interest rate-ka waddamadooda naga sarreeya anaga bangiyadeena waxaa laga yaabaa inay sanadkii kugu siiyaan maalgelinta 10% ama wax ka yar laakiin waddamada ay ka imaanayaan bangiyadani sida Turkey oo kale hadda hoos loo sii dhigay waliba waxaan u maleynayaa Turkey 14 mise 15 wax saas waaye marka nin 14 15 haysta inta imaado halkan imaado oo lacagtiisii soo raro halkan kuma maalgelinayo ee lacagtii localka unbuu rabaa inuu moogtahay uu isticmaalo marka challengeska loo imaado horta intaan challengeska la gaarin waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa yar aan muujiyo annaga as banks dhibaato waxaa jirta na haysata oo ah dibaddii lacag u diristeennii inaanay sahlanayn waa u dirnaa dabcan laakiin inaanay sahlanayn marka koobaad waxaa muhiima inaan fahamno why ay muhiim u tahay Soomaaliya in lacag la diro bankiska shaqooyin badan oo kale ay qabtaan marka why focuska loo saaraya lacag dirista kaliya sababtu waxa waaye waddankeena waa waddan wax soo dejista kaliya sanadkii 2021 Soomaaliya waxay soo dejisatay alaab qiimaheeda lagu sheegay 4.79 billion dollar alaab qiimaheedu uu yahay aan soo dejisanay waxaanan dhoofinay alaab qiimaheedu uu yahay 717 milyan kaliya waxaan ku jirnaa trade deficit yani 4 bilyan oo dollar ah taqriiban 4 billion dollar trade deficit ah marka waxaynu u baahannahay mar kasta inaan lacag dibadda u dirno maadaama waddankeenu wax soo dejis kaliya shaqadeeni ay tahay economigeena waxa drive garaynaya ay tahay wax soo dejis aad ayaan dibadda wax ugu diraynaa aad wax dibadda ugu diristii marka bangiyadii Soomaalida aad ugu sahlana maxaa jira waxay ugu sahlaneen wax waaye wixii ka dambeeyay September 11 waa la adkeeyay lacag dirista waddankeena iyo backgroundkiisa iyo dagaalada iyo mashaakilaadkeena dartood maahan bangiyada wax u gooniya ee waddanka dhan mashaakilka jira ee dawladdii iyo tabaryarida iyo wixii oo dhan marka la isku daro waxaa soo baxay lacag diristii in ay adag tahay marka nimanka bangiyada ajnabiga marka la keeno horta su-aasha ugu horeysa oo la isweydiiyey waxay ahayd tii professor yaxay sheegay ahayd horta maxaan ka dhaafsanay أنا وحن أوجهاي بنجيو يعني
financial institutions Soomaaliyeed actually bangiyo ma ahan oo wadamadaas hadda license la siiyay qaarkood 10 sano ku dhawaad license ka dalbanayay oo ilaa maanta aan la siinin 10 sano marka waxa qumaneed malaha dawladda Soomaaliyeed marka ay license kan bixinaysay inay wax noo dhaafiso oo inaguna aynu fursad meeshaas ka helno taas aad u fiicneed midda labaad waxa weeyaan protectionkii la xiriirtaa oo challengeska bangiyadan waa very old qaarkood waxaa la aasaasay intaan xorriyadaba qaadan 1920 iyo la aasaasay bangiyadani waa bangiyo aad u waaweyn tusaale mid ka mid ah bangiyadaas imaanaya hadda wuxuu leeyahay 300 oo correspondent banks 300 oo correspondent bangi wuxuu ku leeyahay 43 wadan waxay kaloo yihiin bangiyo aad u waaweyn mid ka mid ah bangiyadaas assetkiisa as of March 2022 total assetskiisu waxa ay ahaayeen March 2022 $9 billion 90 billion Soomaaliyana maxaan ku sheegnay total banks assets marka la isku daro waa less than 1 billion marka nin 9 mar naga weyn macnaha qof oo 9 mar weyn iyo qof hal mar tartamaya marka waxaan u malaynayaa de taasna fair maaha waxay la mid tahay adoo isku sii daayo kale qof jiisa oo lugla iyo qof labadiisa lugood caafimaad qabaan saas kale ay la mid noqonaysaa 300 oo correspondent banki iyo ma aragtay 43 wadan iyo 9 bilyan waa ma aragtay waa big enough weeyaan ma aragtay sidoo kale to waxay loobin bangiyadani dawladda iska leh labada bangiba ay maanaya hadda dawladda iska leh macnaheedu waxa waaye ma reebana inay ka faa'iideystaan diplomatic muscleska dawladahaas oo xataa waxyaalaha qaar iyo dhiilasha qaar iyo businessyada qaar oo localka xataa ay ku helaan because of diplomatic pressure oo dawladahooda ka imaanaya waa dhici kartaa iyada nafteedu haddaba waa ogtihiinoo dawladda Soomaaliyeed wax business oo ay siisay bangiyada Soomaaliyeed localka ma jiraan dad badan oo ajnabi ahna waa ogtihiin waxa la siiyay businessyo privilege loo siiyay oo lagu karaamiyay la siiyay marka inay tiyo kala dhacdana ma reebana oo bari aragno lacagta dawladda oo kale oo donationska dawladda ka imaanaya in baananka ajnabiga la marsiiyo oo iyagu wixii laga heli lahaa ay ka helaan ayaduna ma reebana maadaama ay bangiyo dawladeed yihiin diplomatic muscle-ka oo dawladooda inay ka faa'iideystaan oo ayaduna waa dhici kartaa ma sahubo ani marka challengeska waxaan kusoo koobi lahaa inay bangiyada ciriiri gelinayaan oo localka ciriirina waxay ka gelinayaan dhinaca paymentska maadaama ay correspondent banks badan leeyihiin waxay ciriiri ka gelinayaan dhinaca remittanceska xataa xawaaladaha Soomaalida ay dibadda ka soo diraan xataa waxa laga yaabaa inay challenge gareeyaan maxaa jira bangiyadan qaarkood waxaan ka warqabaa aniga shirkadaha xawaaladay leeyihiin marka mar reebana ayada nafteeda inay xawaaladihi ay isticmaalaan channelskoodii isticmaalaan anaga hadda xawaaladaheena waa struggle gareynayaan dibadda joogo oo settlement accounts iyo xawaala yihiin waa rafaadsan yihiin marka aniga waxaan isleeyahay xoogaa challenges oo adag ay runtii u abuuri doonaan local bankska waana mahadsantihiin aad u mahadsantahay Ustaad Cabdirasaaq sida aad meelo kala duwan aad uga taabatay hadda Soomaaliya ka jira markaan waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal Professor Yahya Caamir maadaama aad ka soo mid ahayd bankiga dhexe boardkiisii ama guddigiisii sarena aad ka mid ahayd shuruucyo badan wadanka oo dhanka maaliyadda la xiriira oo lagu hagaayo ama lagu korjoogteenayo hay'adaha maaliyadda ee soo koraya hadda suuqa bangiyada highly regulated oo aada dawladdu uga warqabta ama bankiga dhexe xawaaladaha sidoo kale
meelo kalena way jiraan oo other serviceska dowladdu marka ma tahay shuruudaha ama shuruucda waddanka u taalla kuwo ku filan inay amaba korjoogteynta localkii iyo internationalkii labadaba ah ma tahay shuruucda u taalla soomaaliya oo dhan udahay intaan ogaay ma ahan wax badanaa u baahan in la kordhiyo ama wax laga bedelo waxaa maqlay dadku badanaa waxay diidan yihiin foreign investment wax diidan ma jiraan intaa arkay laakiin waxaa jirta cabsi ah ama maalgeliyaasha dibaddu ku dardaraan dowladduna kaa celi weysaa taas waxaa uga dan leeyahay meeshaan ganacsan tartamaysaa jirto waxaa laga yaabaa bangi weyn ama investor weyn aad keentay hanti badan uu leeyahay inuu 10 milyan suuqa ku daayo soo uga saaro adiga suuqa kaaga saaro markuu kaa saaro kadibna oo halkiisa ku dhaqdo yaa iga badbaadinaya aniga marka lacag badan oo haystaa 10 milyan khasaaro uma arko anigana hantidu waa iska yar tahay geemkaasna waa la ciyaaraa dowladdu ma iga badbaadi kartaa waayo marka inayna igu dhicin lama diidan marka foreign investment waxaa waaye cabsidaasaa jirto waana isku dayayaa bangiyada qaar qofka tartan kaala dhexeeyo lacag badan oo khasaari karo haystaa asiga oo waxba una u arkayn intaas oo khasaari karna adiga ku dile oo suuqay kaa saari kartaa tan heshiisyada caalamiga oo leeyahay laguma xadgudbi karo heshiisyaa saxiixnay waa run heshiisyo badanaa saxiixan midaan lagu xadgudbi karin kuma jiro talyaaniga wuxuu yidhaha maahmaha talyaaniga jirto oo ah basta fare la legge ci sarà la inganna sharcigaa doonta sameey luuq laga khiyaanaa soo baxayo luub hola imaanaya sharci kastoo la sameeyo bini aadamku sameeyey heshiis kastoo caalami oo gashay adoo heshiiskana sidiisa u saxiixay aad waxaad samayn kartaa meel aada uga dustusto saaad ugu danayso localkaaga mas-uuliyadda saaran hay-adaha dhaqaalaha waddankao dhan ama bangi ha noqdaano ama qorsheyn ha noqoto ama wasaaradda ganacsiga ha noqotee mas-uuliyaddaada waxaa waaye in priority-ga aada siisid dadka guda iyaga inay toos wakiil uga tahay inaad ka celisid haddii wax lagu xadgudbaayo fursado ay ka faa'iidaysan karaan haddaad aragtana inaad siisid laakiin inaadan isku dayn nin weyn oo box dheeli jiray iyo aniga dad ringana wada saarto maxaa dhacayo gacanta ugu horeyso iga ridaa meesha bangi weyn oo intaasoo baraajo lagu leeyahay 9 bilyan oo leeyahay iyo my bank haddaan miisas la saaro oonan u hiilin maxaa dhacayo in la afuufaa ku filan meeshana looga tuuro mas-uuliyadda aniga isaaran waxay tahay marka inaan badbaadiyo my bank inaan aan fiiris keliya sabab carra hadduu u jeedo waxyaaba qaar in aan badbaadiyo waajib saaran tan marka heshiisyada caalamiga meelo looga dustusay leeyihiin hada turki haddaad makhaayad ka furanayso waxaa lagu leeyahay 5 turkiya makhaayadaada ha ka shaqayso war anaada maya dowladdaa kuu keenaya 5 waa inay makhaayadaada ka shaqayso muxuu sameynaya marka waa makhaayad yaroo furatay dadkiisuu shaqo kaaga dhex abuuraa waxyaaba badanoo marka waxaa jira ah xuquuqda waddankayga aniga iyo investorka bannaanka uma sinaa karno waa in aniga si gaara lagu daneeyo bankiyadana hadda inta magac bangi wato world bankia ugu weyn runta ma la isku sheegaayo world bank muxuu yahay marka dibli u dhex gasho hadda qofkii shaqa ka raba waa kuu diidaya isla waxaa ka sheegi goona aniga kontraadda world bank waxay iga dhamaatay june hadda 12 maalin ay ugu leeyihiin weliba kuwaan inta maaha nairobi xarunta washington la taliyaan ka ahay ilaa bishii june hadda 12 maalin ay ugu leeyihiin oo consultancy ah ama shaqo kuu diidaa isma lihi inaan runta ka sheego markaan rabo continuation waa fikirka colonialismka wadaa world bank dadaa samaystay inay adduunyada ku berishar gareeyaan in dhaqaalahaaga lagu cariiriyo in siyaasadaada lagu hago world banka intaasoo macaawinaana siiyo markaa maqasho sadaqa ma ah qayb ka mida waa lagu gumeynaa inaad gu naqataan rabaa inaad yesbaa naqataan rabaa marka waxa aad qaadanayso heshiis kasta waxaa wadan lahay oo caalamka la gelayso waa inaad taqaan interestiga oo wato iyo dadkaaga yaryarka interestigeeda ay leeyihiin haddii bangiyadaan isku tegay go-aan aan gaaro bangi kale inta lacag bixiyo 5 ka mid ay suuqa ka baxayaan heshiis kastoo aan la gala waa joojinaa bangigaas waxaa leeyahay wuxuu dhib u keenaa 5 banki oo localkayga inay suuqa ka baxaan ama hadda ama muddo kadib marka
ogaantay marka ana mar hore boorkii ugu dambeysay waa idin sheegay dowlad ii yeerato shaqaa noo qabo in la tiraa dowladda cabdullahi ismaa ugu dambeysay waxaa laga yaabaa gadaasheeda in sharciyo kale lasoo saaray qaar laakiin inta aan kala socsocdo weli saaxiib baan ku leeyahay sharciyo badan oo lasoo saaray ma arkin haddana midna waa jirtaa bangiga dhexe sharcigu soo saara wasaaradda ganacsigu miday qabtaa qorsheyntu miday qabtaa coordinationkooda ilama wanaagsan xiriir kama dhexeeya sharciyada lasoo saaro baarlamaanka midba maalinteeday geysane baarlamaankuna tabaa u ansixina waxaa laga yaabaa laba sharci oo laba wasaarad kala keentay caalam kale intaa la gaaro iyaga laftooda inay contradiction isku yihiin harmonization wax u sameeya ma jiraan alxaasil aniga waxay ila tahay hay-ad kastoo dawliya waa inay ogaato mas-uuliyadda ugu horeysa waxay kaa saaran tahay local institutionskaaga siday u kobci lahaayeen iyo inaad ka celiso cid kasta oo aad isleedaha suuqay ka saareen ama koror socodkooda ay dhimi kartaa inaad ka ilaaliso waa waajib adiga ku saaran waa mahadsanta